الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما توي بيشا فيبر والتاشر يتون لما تكون أفريا لواتكا وحان هركن العيد ديقة وكسينينا ولا الله يو ديقة فارح دكسيه يو محمد إبراهيم أواله يو سليبان عبد الله موسي تاسو ولا الله قلاس بيتكو وديهان مركي تردان غرفيني أنا قلت لك لينا قدوسينو een midkii ba 1500 dollar total ahaan noqonaysa 4500 dollar si walaalahay amal ay uga sameeyaan oo moogta Allah u barakeeyo horta lagma yakin Allah u barakeeyo barakada ku dareyna barakada nin walbo glass meeda oo halkan iga maqliya barakada ku soo daro ilaahay markuu wax ku siiyo 100 dollar oo wax yar ku sameeysa ayuu ilaahay moogta ku burburiya marka walaalaha glass midka waxaan leeyahay nin walbo ducada ugu soo daro inuu ilaahay وبركيو لعقتا ولعق بدن او سوسارتو ولا انا وحان لها قلبي صافي كدقه ولا دي وقارن بحيال بي ما تل لقى بلابو قارن بحيال بي بشاي مكفوري قارن كوي بحنين هدو الهي رادو ولا لها شاقي ما انت عالك ما حوضة جونا ودمان دادكي ولا لها قلاس ميت كاهين او حوغا كبد نقانا يا قارن بحياسا انت اللو دي بري ايه ولا لو كلمارة اكوتك كسو شوين inay hawlgal ku sameeyaan oo ayaguna Ilaahay u barakeeyo intaas ay ujeedadu ugu yeeshay glass meetkan waxa weyn halkay ka sabixiyeen Ilaahay qaroowada koona maanta ka mid qadeen qaraabixyaasha ka mid noqdeen weena waxa weyn aad baynu u duceynayaan anagu raan ugu duceynayna lagu matelayna gudiga dhaqaalaha ee ka wakiilka glass meetka dhamaas saasana walaalahay kalena u sheegayna halkan waxaan maanta oo taariikhdu tahay 15 bisha labaad 2024 maalgelin ku siinay saddex qof oo ka mid ah glass meetkeygii oo ahaa kuwii danyarta ahaa aan iska bixin karin qaraankii aanu rusan jirnay glass meetka saddexdaasi oo laba wiil iyo gabadh insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay haddeed ka mid noqdaan qaran bixiyayaasha gruubka lacagta aan siinayna kumanaan siinin inay magaranaysaa inay iska qaataan laakiinse waxaan ugu talagalay inay shaqo abuur ku sameystaan maalgelin ahaan baan u siinay dibadda waxaan doonaynaa inay ku soo celiyaan shan sano gudahood sanadkii waxay soo celinayaan 300 oo dollar shan sano ayayna kaga dhamaanaysaa haddii la yidhaahdo ilaahay ha u barakeeyaan leenahay miisaanka xasanaadka ilaahay ha ugu daro intii magaranaysaa soo bixisay iyo inta magaranaysaa soo abaabushayba waxaan u ducaynaynaa iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo oo magaranaysaa haddiidna waxaad ka mid noqonaysaan dadkani qaaran bixiyayaasha insha allahu tacaala Allah idin fududeeyo lacagta Alla idin siina Allah idin barakeeyo laakiinse mas-uuliyad baa idin saaray xil baa idin saarmaya xilkaasoo ah inaydaan waxaa laydin siiyey haddee sidii loogu talagalay ugu shaqaysaan oo idinka khasaarin sababtoo ah barakada waa sidii cabdirsaaqba sheegay barakada wax walba ku jiraan inay ilaahay idin barakeeyaan idinku duceynaynaa laakiinse idinkuna mas-uul baad saaraysaan xil baad iska saaraysaan sidii aad magaranaysaa uga soo saari lahaydeen nolol maalmeedkiina iyo dhaqaalaha guddidu idinka rabaan iyo lacagtii soo celintiiba intaba waa laydinka rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan ugu faraxsanahay maalgelinta la nasiiyey ee walaalahay na siiyeen waxay shuruudna nagu xidhayna sideedaan fulinaynaa haddii ilaahay yidhaaho ilaahay intaan anagna noo barakeeyo ilaahay iyagana u barakeeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu